goorma bisha Ramadaan noo bilaabanaysa? Waxaan u malaynayaa bishii Rajab waa wada soconnay, dadka in badan baa wada soconnay. Markay dhalatay waa xisaabinaynay. Bishii Shacbaan ama soon dheere sidoo kale. Bisha soon dheere maalin Isniin bay ku ahay. Wax ka horreeyay ma jirin. Aragti ka horreysay oo xataa caalamku sheegay ma jirin. Xisaab markii laga reebo Sacuudiga, xisaabta markii laga reebo aragtida Sacuudiga xataa waxay ahayd maalin Isniina. Isniin maantana maxay noo ahayd? Waa 29 maanta noo ahayd Soomaan. Caawana maxay noo tahay? Soddon. Bisha 29 kuma dhammaato. Waa ku dhammaatay habeenka 30-aad waa la fiiriyaa Soomaa. Munaasabada marka caawa bisha in la fiiriyo way tahay. Haddii caawa aan la arag, beri 30-ka dhammaystirayna. 4-na insha Allahu ta'ala waxa noo bilaabanaya Ramadaanka. Caawa in la arko bisha. Madam bisha 29 ku dhammaato. Soo wax suurta gal maan caadi inay ku dhammaato 29 oo 30-ka ay maxaan kore maanta 30 maanta talaadad Ramadaanku uu koow noqdo waa suurtagal. Laakiin markii laga warramo waaqiciga iyo culimada xisaabta bisha iyo qoraxda aad ula socda waxay leeyihiin caalamka maanta gaar ahaan bariga dhexe iyo Afrikadan meel galabtay bisha laga arki karaa ma jirtay leen. Saaki waxaan u malaynayaa qoraxda markay soo baxday bishu waxay ka dambaysaan u malaynayaa 12 daqiiqo soo bixida bisha iyo qoraxda. Bisha waxay dambaysay 12 daqiiqo wax saas oo kala oo qoraxda soo horbaxday. Markastana qoraxda bisha waxa dheereysa qoraxda dheereysa galabtay 22 daqiiqo bay qoraxdu ka dambaysay bishu ka dambaynaysa sidii qoliyaha xisaabtu ay dhigayaan. Qoliyaha xisaabta oo cilmi falka sidii dhigayaan 22 daqiiqo bay qoraxda ka haraysay. Ha ahaatee ma la arki karin bay yiraahdeen. Ma sabab ha loo arki weyn. Xataa haddii aalad lagu fiiriyo suurtagal ma ayra in la arko. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay de qoraxday aad ugu dhowdo ma dheera bishu. Aad bay u dhowdeen. Sababka labaad iftiinkeedu 100% eber dhibic eber jajab weyn dayaxa iftiinkiisu. Wax la arki karo ma. Tan saddexaad meesha qoraxdu ku dhacday bay ka dhalanaysaa. Hadday ka bayri lahayd qoraxda oo gees ka jiri lahayd iftiinka qoraxdu ma cadaadiyeen. Laakiin hadda qoraxdii baa la birtay iyaduna ayar bay meel feerteedaana oo markaasaa ugu jeedi dhinaca bidixda ah. Wax yar oo aan waxba u jirin oo qoraxda dhinaceeda bay ka muuqanaysaa bay ku aadantaa. Idan marka iftiinkii xoogga badnaa qoraxduna wuu cadaadinaya iyaduna iftiinkoodu waa eber dhibic eber jajab wey yani 0.1 xataa ma dhamma waana gaaban tahay aad bay u gaaban tahay walidaa bay waxay yidhaahdeen culimada xisaabta huwa alladii jacala shamsa diyaan walqamara nuuran waqaddarahu manaazila limaada litaclamuu cadada siniina walxisaab raggii xisaabtaa baaray basas yiri ashamsu walqamaru bixusbaan raggi xisaabta dhirdhiriye ilaahay qur'aanka kariimka ku sheegay suurtagal ma hayra in la arko in lagu arko galabta. Waxaan arkay cirifka America galbeed u xiga anaga sida nala tahay anaga sida anaga ay nala tahay bay waxay yiraahdeen dadka jooga waa suura inay arkaan hameen talaadaad. Hameen talaadaad goormay America u tahay? Caawa hadda maalin weyn hadda waa maalin dheer waliba Soomaa waa barqadii America waxay arkayaa anaga markay beri subax noo tahay weeyaga markay hameen isniinada hameen talaada u tahay marka anaga beri subax noo tahay waana cirifka America galbeed u xiga anaga siday nala tahay anaga siday nala tahay yani qaab ahaan dhulka anaga sidoo noogu sameysan yahay cirifka America meeshaas ah suurta gal ah beri subax markay anaga noo tahay in America laga arko oo in lagu arko way jiraan meelo kale oo caalamka ka mid ah oo aaladan telescope kale yiraahdo oo lagu arki karo laakiin waxay leeyihiin culimadaani xataa Sharqul Awsad kuma jirayni xataa Bariga Dhexe kuma jirayni Afrikadan iyo iska dhaaf meelahan aan gaaniyo maxaan ku raayo maba suurtagal ahayn. Haqiiqada Ilaahay baa og
waxaan sheegaynaa wixii culimada xisaabtaas yaqaana xisaabtaana ilaahay ba quraankiisa ku sheego wax jira wal qamara qadarnahu manazila meelo uu dagu qamar ku leeyahay inuu meelo degelayaan ilaahay xisaab buu sheegay lagu garanayo qoraxdan iyo maxaan ku raadayaan socodkooda sayrkooda waa la xisaabinayo marka kolay galabtay aniga ictiqaadkayga ismaliye waa dhalanaysa hadda ka horna mar waan sheegnay sanadkii dhaweeyto wad ogtihiin waxaan leeyahay suurtagal maaha in la arko rag baa yidhi waa aragnay oo bishii waa loo jeeday wixii ka dhacay waa la ogaa soomaa jumcadii soddonkii markay ahayd baa la waayay bishii markaasay waxay khasab ku noqotay ma dhacday misigoo ku sigteen ma aqaan raggii soddonka u dhammaaday inay koo iyo soddon soomaal awalna yidhi bishii annaga aragnay culuntan kutubaha nagay ku taalla oo cilmulfalaga ah saasayna qeexayaan wax cilmulfalag oo isku khilaafsana ma jiraan dalka sacuudiga shala galab bisha wuu fiirinaya galabtana waa fiirinaya bisha laba galabood miyaa la fiiriyaa mise galabkay 29 tahana waa la fiiriyaa galabka kalena automatically hee wala iska soomaa soomaan sacuudigu shala galana waa fiirinayay galabtana waa fiirinaya hadduu arkana wuu soomayaa hadduuna aragna ma soomay maxaa sababa muxuu laba jeer u fiirinaya waxaa iskhilaafay aragtidiisii bisha shacbaan uu arkay iyo xisaabtiisii bisha shacbaan uu xisaabsanayay baa iskhilaafay xisaabtiisu waxay sheegaysay axad inay shacbaan kow tahay laakiin aragtida sacuudiga laga arkay waxay sheegaysay inay isniin kow tahay shacbaan idan marka qaabkii xisaabta markii la raaco axaddii baa u 29 ahayd hameen isiinaad waa inay fiiriyaan qaabkii aragtida markii la fiiriyana annagayna la mid ahaayeen oo hameen talaadaad inay fiiriyaan bay ku qasban yihiin xataa maxkamadooda maxkamadda sare ee sacuudiga saasay saaka soo qoraysa in horena loo fiiriyey oo la waayey haddana maanta guddiyaal iyo maxaan ku raayay dad badan iyo meel walba laga codsanayay caawa in la raadiyo waxay u raadinayaan dee soddon bayse u ahay hadday soddon u tahay mayse raadiyeen annaguna insha allahu tacaala sida annaga ay nala tahay xisaabteennii hore oo bishii rajab aan soo xisaabinay bishii shacbaan aan soo xisaabinay caaway waa hameen soddonaad bisha shacbaan ay soddon tahay saasay annaga noo tahay beri waa bishii shacbaan arbacadana insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu soonku noo bilowdo saasaanu xisaabta ku wadanaa aragti isniin ka horreysa oo bisha la arkayna abadan maba jidhaba hada wabilahi towfiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh